gudoomiye ku xigeenka degmada Wajale Mursal Nuux Ismaan isagoo ku hadlaya afkiisa ka maamulka iyo ka shacabiga reer Wajale waxa uu taaniyad hambalyaa u diray Ciid ul Fitr gaawgeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ku xigaha madaxweynaha golayaasha qaranka ciidamada kala duwan ee qaranka gaar ahaan kuwa ku sugan xuduuda iyo sidoo kale dhamaan shacabiga reer Soomaaliland gudoomiye ku xigeenka Wajale ayaa sidoo kale cadeeyay in magaalada Wajale laga taabageliyay mowqifka gudida heer qaran wuxuuna sheegay in shacabiga reer Wajale ay u hoggaansameen ka dhabaynta maamirta gudida heer qaran ee la soo saaray maalmaha ciida sidoo kale gudoomiye ku xigeenka Wajale ayaa sheegay in aanay jirin wax gaadiid ah oo iskaga kala gudbaya magaalada Wajale wuxuuna shacabiga iyo ciidamada nabadgelyada ugu baaqay inay gacan bir ku qabtaan cid kasto ku xadgudubta qodobada la soo saaray ee lagaga hortagayo faafitaanka caabuqa coronavirus maanta waxaanu hambalyo u diranaa Ciid ul Fitrga awgeed hadaanu nahay maamulka Wajale dhammaan shacabiga reer Soomaaliland gudaya dibadba Ciid ul Fitrga awgeed ayaanu hambalyo u diranaa waxaan si gaar ah hambalyo ugu diraya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici iyo saddexda gola qaran iyo ciidamada qalabka sida gaar ahaan kuwa jiida jooga ee naftooda horayaasha ah ee difaacaya qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland dhammaan xaasaskooga waxa kale oon hambalyo u dirayaa shacabiga aan cufka uu ku hadlayno ee degmada Wajale ee sharafta leh ee awaamiirtii ay soo saareen gudida heer qaran waxa weeye qaatay ayaanu hambalyeynanaa guud ahaan caalamul islaami oo dhan baanu hambalyeynanaa waxaan leenahay taqabal allahu minna wa minkum saalixal acmaal ilaahay sanadkaas sanadkiisa basbas iyo barwaaqo haynagu gaarsiiyo xanuunada coronaviruskana ilaahay haynagu dulqaado ilaahayna shacabigeena reer Soomaaliland ha ka badbaadiyo iyo gudida heer qaran amarada ay soo saarayso in la qaato ayaa waajiba shacabiga degmada reer Wajale taasaan ku guwaabinanaa haddaanu afkooga ku hadlano oonu nahay maamulka Wajale waxa kale oo shacabiga degan degmada Wajale iyo gobolka Gabeel baan u sheegaynaa amarka ka soo baxay gudida heer qaran in la qaatay waxa weeye hay'adaha nabadgelyada iyo taliyaha saldhiga degmada Wajale waxaanu ku amarnaa wixii dhaqdhaqaaq ahaa waxa weeye la xadiday amarkaana inay shacabigu qaateen la sheeganaa hay'adaha nabadgelyaduna cid kasto amarka ka dhiga adeegta inay tallaabo ka qaado sharciga waafaqsan ayaan wax weeye soo jeedinayaa waayo naftooda la badbaadinaya isu socodka xagga xuduudka dhexad ku xiran yahay labada dhinac xaggeedana uu ku xiran yahay xagga dhinaca dowladda Niger-ka Ethiopia-na uu ka xiran yahay ciidahana waanu adkeynay wixii muxuu ahaayey daldalooyin ahaa ee meelaha muxuu ahaayey si dee sharci darro ah uga soo gudbiyey maadaama waxa weeyaan dee dalku kale xiran yahay badqabka iyo faydhoorka iyo caafimaadka bulshada waxa weeyaan ka shaqeynayna hadaanu nahay maamulka Wajale waayo anagu waxaanu joognaa halkii albaabkii laga soo galay Soomaaliland wa Jaafar Cawl Hereri telefishinka saan magaalada Wajale.